waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulanay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socda ay u imaan lahayd.